بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن أوانا أكسان أخيار تهوذا نغالا سعوتاي كسو دواد داوضا يال وربحيني نكو إغينو وراركي ودن بي حالة دا دالكا إتوبيا واللغو سوار رميو إن وغوي غولي دقالو آدو حوغانا كسعودان قضبضا داوضا يال واركاني نغو سوا دانا تكو مغلي دونتان هدوال لايد موحا كمين نغان دونا دقالو حوغانا يال لغو سوار رمياين وليا كسعودان قيبا بضان أو كميد وغوي دالكا Ethiopia iyada oo ciidamada Tigreegu ay sheegeen in magaalooyin iyo deegaanada ka qabsadeen qayb ka mid ah deegaanka Ahmarada madaxweynaha deegaanka Ahmarada ayaa waxa uu sheegay in TPLF khatarteedii ay jirto ayna khatar ku tahay jiritaanka dalka Ethiopia haddana dagaalo hor la hayso qaadaan isla markaasina loo baahan yahay in mar kale loo guntado sidii TPLF looga difaaci lahaa dalkaasi diyaaradaha military ee dalka Ethiopia ayaa iyaguna duqeyma xoogan waxa ay ka geysteen qayb ka mid ah gobolkaasi Tigray waxa kale oo daawadayaal warkeenan aad ku maqli doontaan haddii aad laydmo ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan geeska Afrika Jeffrey Filterman ayaa xilkaasi iska casilaya iyadoo la filayay in maalmahan uu imaado dalkaasi Ethiopia sababta uu isaga casilayo iyo faahfaahin warkeenan aad kaga bogan doontaan haddii aad laydmo taariikhdu waa 6da bisha 2aad 2022 ku soo dhawaada daawadayaal qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan aynu ku bilowno haddii ugu horeynba daawadayaal aynu ku bilowno waqooyiga dalka Ethiopia dagaalo culus oo laba kacleyn u muuqda ayaa ka soconaya dagaaladani oo u dhaxeeya military-ga Ethiopia iyo xoogaga Tigray ee TDF oo qayb ay ka yihiin ciidamada deegaanada Canfarta iyo Ahmarada ayaa si weyn u sii xoogaysanaya maalmihii u dambeeyay iyadoo Tigray ay sheegeen in magaalooyin iyo deegaano ay ka qabsadeen ciidamada Huwanta ah ila wareedyo aad gaasi ku sugan ayaa waxa ay ku soo warramayaan in dagaalku aagay hor leh uu ku sii fidayo xarunta gobolka Wolkid ee lagu magacaabo Adiyaramid ayaa waxa la sheegayaa in dagaalku uu aad ugu sii dhawaanayo iyaga oo ciidamada Tigray ay la wareegeen magaalada lagu magacaabo Waldeba oo xigta dhinaca bari isla markaasina gobolkaasi ka tirsan waxa intaasi ay ku darayaan wararka aagaasi aynu ka helayno in dagaalku waqooyiga Gondar iyo galbeedka Tigray uu aad ugu sii fiday iyadoo dagaalo aad u xoogan ay soconayaan dagaalada qaybaha ayaa ka soconaya dhinaca galbeedka oo la sheegayo inay ku jiraan ciidamada Eritrea buraha ku hareereysan magaalada lagu magacaabo Adiremit ayay ciidamada TPLF sheegeen in ay la wareegeen iyada oo magaaladani ay tahay magaalada caasimadda u ah gobolka Wolkid oo ka tirsan deegaanka Ahmarada ee dalkaas Ethiopia dawladdu si rasmi ah ugama aysan hadlin dagaaladani si cuslaanaya iyada oo dhinaca kale dawladdu diyaaradaha dagaalka si weyn ugu duqeynaysa meelo ka mid ah gobolkaasi Tigray waxaana la sheegayaa in duqeymihii ugu badnaa abid ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drone-ska iyo waliba kuwa kale ay ka geysanayaan deegaanka ka mid ah gobolkaasi Tigray maanta oo kaliya ayaa la sheegay in dhowr jeer duqeymaha ay ka fulisay tuulo yar oo u dhow magaalada Shire ee deegaanka Tigray ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ee dalkaasi Ethiopia ilaa iyo hadda lama ogo ilaa 4 iyo 5 jeer sababta ay duqeymaha halkaasi uga geysanayaan diyaaradaha laakiin waxa la tuhunsan yahay in dawladdu ay wax ku ogtahay isla markaasina ay waxaasi si gaar ah u beegsanayso dalka Ethiopia oo sida ay noognahay sanadkii u dambeeyay iyo waliba sanadiga dheeraad ay ka soconayaan dagaalo xaaladiisuna ay xun tahay waxaa la sheegayaa lagu soo warramayaa gobolka Tigray isbitaaladii ku yaalay in daawooyinkii oo dhan ay ka dhamaadeen isbitaalada ku yaala gobolka Tigray oo gabi ahaanba laga waayay daawooyinka kadib go'doomin muddo sanad ah saarnayd oo ay saartay dawladda uu hoggaaminayo Abiy Ahmed iyadoo ay dagaal ka soconayaan gobolkaasi wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in isbitaalada ku yaala gobolkaasi dadku raxan ay u dhintaan isla markaasina daawo la'aan ka jirta awgeed ay dadku sidaasi ugu dhimanayaan waa sida Reuters ay sheegtay isbitaalada ugu dara waxaa ka mid ah Aidar Hospital oo ku yaala magaalada Maqala boqolaal qof ayaa u dhintay daawo la'aan awgeed sida ay Reuters sheegtay waxaa xaqiiqa ah in daawooyinka iyo waxyaabo kale oo badan
oo dadku ay u baahan yihiin ay ka dhammaadeen gobolkaasi tigreega maadaama oo gobolka ay saarnayd muddo sannad ka badan cunaqabatayna dowladdu ku soo rogtay kadib markii waqooyiga etoobiya dagaallo sokeeyo oo aad u daran ay ka soconayeen kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan dhammaanin cuntada iyo waxyaabihii dadku ay ku noolaayeen ayaa iyagana la sheegayaa in sidaasi oo kale ay yihiin qaramada midoobey ayaana ka dayrinaya xaaladda gobolka tigreega iyo guud ahaanba waqooyiga dalkaasi madaxweynaha deegaanka axmaarada ayaa waxa uu sheegay in t b l f ilaa iyo hadda ay halis ku tahay jiritaanka dalka etoobiya islamarkaasina iyada oo aan la xaqiijinin t b l f in aan marna etoobiya laga aamini karin ama lagu kalsoonaan karin in dalku uu nabad yahay madaxweynaha deegaanka axmaarada dr yilkal kafaale ayaa waxa uu sheegay in t b l f ay khatar ku tahay jiritaanka dalka etoobiya mar walbana ay tahay inay lala dagaalamo waa sida uu sheegay dor yilkal ayaa hadalkiisan waxa uu ku yidhi dhammaan shacabkeenna nafhurista ay u galeen sidii ay u badbaadin lahaayeen etoobiya waxay suurtagelisay inay dib loo celiyo kuwii soo duulay islamarkaasina laga saaro deegaanada canfarta iyo axmaarada balse waxa uu sheegay ninkan madaxweynaha ka ah deegaanka axmaarada in ilaa iyo hadda dagaallo xooggan ay soo qaadayaan t b l f kuwaasi oo ka soconaya magaalooyin iyo deegaano ka mid ah gobolka axmaarada ilaa iyo hadda khatartii waa ay taagan tahay etoobiya waa in ayna ka fadhiisanin dagaalada nimankan haddii aan si daran loola dagaalamin oo awooddii dagaalaa la sii wadin oo ilaa iyo gobolkooda aan loogu gelin xaaladdu waa ay taagnaanaysaa waa ay dagaalamayaan waxayna mar walba isku dayayaan inay deegaano hor leh dagaallo ay ka furaan waa khatar muuqata taasi oo aan la dhayalsan karin dowladda waxaa looga fadhiyaa in ay tallaabooyin ay ka qaado t b l f ta hadda dagaalka soo qaaday ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanadu waa inay dagaalada ay sii wadaan shacabka ku nool deegaanada canfarta iyo axmaarada iyo guud ahaanba shacabka etoobiyana waa inay dagaalada ay ka qayb qaataan oo sidii sharafta lahayd ee naftooda ay u hureen mar kale ay ugu badbaadiyaan dalkooda si kastaba haddaa wadayaal dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka etoobiya oo hadda soconaya muddo sannad iyo laba bilood ku siman ayaa dowladdu ay guul ka gaadhay taasi oo ah markii deegaanada axmaarada iyo canfarta dib looga celiyay xoogaga tigreega balse ilaa iyo hadda dagaaladii waa ay ka soconayaan waqooyiga dalka etoobiya gobolka tigreega oo etoobiya ka mid ahna dowladdu kama taliso waana dhul ballaaran oo dad badan ay ku nool yihiin taasi oo ka dhigan inay xaaladda ka taagan etoobiya iyo xiisadda dagaal aysan kow joogin iyada oo aan lagu kala bixin guud ahaanba dalka etoobiya oo t b l f dhinacaasi oo dhan ay haysato aynana ka soo dagaal tagayso dagaalada hadda ugu badan ee ka soconaya galbeedka ayaa dowladda etoobiya ay ku sheegtay inay t b l f oo doonaysa inay jid ka furtaan dhinaca dalka suudaan ay iyagu dagaaladaasi soo qaadayaan xaaladda dalka etoobiya ayaa ah mid aan ka soo raynin marka la fiiriyo dagaalada iyadoo dhaqaale la'aan aad u baahsanna ay jirto dhinaca kale abaara ayaa jira iyaguna deegaanada dalka etoobiya oo dhan laga sheegayo deegaanka soomaalida ayaana ugu daran oo abaara ay ku habsadeen kuwaasi oo maamulka deegaanka soomaalidu ay sheegeen in shaqaalaha lacagta laga jari doono si dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen loo gaadhsiiyo deeq islamarkaasina la isku dayo in wax uun laga qabto dhibaatooyinka ay abaaruhu sababeen ee ka taagan deegaanka soomaalida jeffery filterman oo ah wakiilka u qaabilsan dowladda maraykanka geeska afrika ayaa la sheegay in xilkaasi uu iska casilayo ergeyga gaarka ah ee maraykanka u qaabilsan geeska afrika jeffery filterman ayaa bishan xilka ka tegaya kadib in ka badan sagaal bilood oo uu xilkaasi hayay waxaana xilkaasi la wareegaya david stever oo ah safiirka maraykanka u fadhiya dalka turkiga felterman oo ah diblomaasi maraykan ah oo rug caddaa ah waxa uu xilka la wareegay bishii abril waxa uuna si deg deg ah u arkay laba xasaradood oo waaweyn kuwaasi oo maraykanku in uu si un wax ooga qabta uu doonayay dagaalada sokeeye ee qodada dheer ee ka socda dalka waqtiga dheer oo u dhexeeya ciidamada daacadda u ah jabhadda xoreynta shacabka tigreega ee t b l f iyo ciidanka ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed oo ay kaabayaan ciidamada deegaanada sidoo kale afgembiga milatari ee ka dhacay dalka suudaan oo iyadana ilaa iyo hadda aan wax xal ah loo helin labadaasi arrimood
ayaa la sheegayaa in dhibaatooyinka uu xal ka gaari waayey ee dartood isu casilay ay qayb ka yihiin. Is-casilaadiisa oo aan horey loo sheegin ayaa soo baxday ka hor inta uusan Khamiista safar ku iman dalka Itoobiya si uu la kulmo madaxda sare ee dowladda, wadahadallo nabadeed oo la doonayay in lagu dhammeeyo dagaalada ka soconaya waqooyiga iyo weliba khilaafka Suudaan, ayaa u muuqda in labadaba ku guuldaraystay Jeffrey Feltman. Salaala maasan tahay, waa run maanta aan xilki wareejinay aniga iyo dumiyuxweynkii horeba. Maanta ayaanuna ku cadaynay sababihii aan isku casilay, sababahana walaale waxa weeye shaqada waxay ka socon weyday dhinacii xukuumadda. Waa garan kartaa shaqo doorasho ma ahan guddiga keliya, wuxuu kooban hay-ado kale oo dowli ah iyo hay-ado kale oo aan dowli ahayn. Intaba waxay ku leeyihiin door bay ku leeyihiin. Marka waxa ugu dheer dowladda kale maaragtay sida ilaa hadda golihii la doortay oo Ufeyn iyo Qardhay iyo Ayl sida xeer ku qabo 30 beri gudahood ay ku fadhiisaa wasaaradda arrimaha gudaha 70 beri iyo ziyaade mar dadku wixii dadka ay doorteen oo codkooda ay siiyeen oo ay u siiyeen fursad inay u adeegaan sir darada maanta waxay ku joogaan banaanka ku joogaan muddo badan baan kala hadlayna ilaa intii dadkaasi soo baxeen oo la doortay dowladda. Waxaan kala hadlaynay hala dhammaystiro mar haddii dhinacii doorashada dhammaatay shaqagelintooda hala dhammaystiro waa aan u suurtagali weyday. Caqabada kale iyaguna soo jeetamayay waa kamid tahay garsoor kii aan dhisnayn awal waxaaba noogu darnaa maxkamaddii sare, maxkamadda Suuriya, laakiin waxaa ka sii daray maxkamaddii sare oo iyaduna hadeertaan mandatekeedii ilaa July uu dhacsan yahay. Waayahay, laakiin markaad leedahay dhinaca xukuumadda ayaa wax ka socon waayeen dadka u faahfaahi siday wax uga socon waayeen dhinaca xukuumadda. Hadda waxyaalaha kuu tirinaya waxyaalihii shaqada xukuumadda weeye, in la fariisiyo golihii la doortay waa shaqada xukuumadda, in madaxweynuhu uu soo dhiso garsoorkii waa shaqadii dowladda, in miisaaniyaddii loogu talagalay guddigu inuu ku shaqeeyo aan la anahay oo sanadka saddexaad uu noogu dhashay waa shaqadii laga rabay dhinaca dowladda. Intaasoo dhan waxaa sii dheer de madaxweynaha iyo anagu madaxweyne isaga odayu ah dowladdi u ah waxaan isku fahmi weyne qaabka ay shaqadu ku soconayso. Anagana waa nuuc weyda madaxweynuhu qaabka uu rabo, isaguna sida uu noo sheegay waan farxsana qaabka aan ku hogaaminayno guddiga. Marka walaal, sababahaas waxay keeneen inaanan wixii aanu ka shaqaynaynay. Laakiin marka waayahay, waxaad sheegtay in madaxweynuhu aanu ku faraxsanayn sidaad wax u wadeen, ma laga yaabaa marka in qaabkaasi uu ahaa qaab aan dhexdhexaad ahayn oo dowladdu ama madaxweynuhu uu sidaa u yara dhibsaday? Walaalow, horta barnaamijku waa urdin. Hadda ma rabno inaanu laftigayagu aan waxyaalo badan oo hadeertaan dhaawac u sii dhimi karay aan sheegno, laakiin duuduubku waxa weeye madaxweynaha iyo annaga haddaan guddoon ahayn qaabkii shaqadu u socotay, muddo aanu isku dayayn inaanu isku fahanno, gaar ahaan doorashadii saddexaad degmo markay dhacaysay iyo wixii ka dameeyey, waa noo suurtageli weyday inaanu isku fahanno dhammaystirkii natiijada doorashadeedii iyo qorshaha soo socda oo la rabo in lagu dhammaystiro. Marka ma raba inaan hadda intaa hoos uga daadago. Waxaan rabaa, waxaana waa rajo ummadeed, waxaan anagu wax nagu xiran oo si gaara noogu xiran ma ahayn. Waxaan rabnaa walaalahayaga naga dameeya inay helaan fursada ay ku sii dhammaystiraan. Madaxweynuhuna runtii sharaf buu ku helay iyo sumcad buu ku helay in madaxweynihii kaga dhibeeya uu yahay. Waxyaalaha aan sheegnay iyo caqabadaha aanu sheegnay iyo kuwa hadda aanan rabin inaan sheegnana, waxaan rabnaa inuu ka waantoobo oo rajada uusan dilin hadduu ilaahay yiraahdo. Qofku marka inta badan xilka ka tago ayuu hadlaa oo ka hadlaa waxyaabihii dhacay, caqabadihii iyo wixii hawshu ay ka socon weyday. Laakiin intaadan xilka ka degin adiga iyo dabcan guddoomiye ku-xigeenkaadii, maxaad dowladda ula fariisan weydeen oo uga wada hadli weydeen waxyaabaha dhabta ah iyo caqabadaha jira? Ma kala fariisateen madaxweynaha arrimaha? Fiiri walaale, nidaamka dowliga ahi ma ahan marka institutionska dowliga ah arrimahan ka wada hadlayaan media ahayn la yimaado ama si publica looga hadlo. Anagu waxaan ku jirnay waxaan ka tirsanay systemka. Waxa aan isku casilay waa markii hadalkaygii rasmiga ahaa iyo xiriirkaygii dowladda aan kala xiriyeena waxa kan ay mila dhali waayeen ayaanu ku qanci weynay inaan saan kusii socono. Marka dee shaqadu waxay kala tahay labo, marka gudaha lagu wada jirana gudaha wax laga saxayaa, haddii wax sixmi waayaan de marka waa in banaanka loo soo baxaa oo umadda loo sheegaa sida ay yihiin iyo waxay aqlaayiin. Laakiin adiga iyo madaxweynuhu mise hor fariisateen horta arrimahan makala hadasheen? Walaal, si fiican waayahay. Marka isku fahan weyn, marka anigana kuma qanci madaxweynuhu u rabo, isagana waxaan aaminsanahay inuusan ku qancin sida aan ku hogaaminayno guddoon ahaan shaqada doorashooyinka. Marka hadalkaada ma waxaa loo qaadan karaa in is-casilaadaada ay ka dambeysay ama uu ku yimid culayskaaga yimid dhinaca madaxweynaha?
walaal culays ma aha shaqadii la waday oo dowladda laga rabay waa noo qabsoomi weyday, waana noo suurtageli weyday in ay noo qabsoonto. Aan ku qancayno anagu waxaanu nahay qayb aan shaqada ku leenahay. Waxaan ka dayacannahay oo aanu runtii culaysku naga haystay waa dhinacii dowladda.